kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka xarunta maamulka gobolka Togdheer ugu yeesheen maamulka gobolka Togdheer ee degmada Burco iyo uqaasha gobolka Togdheer ayaa sheegay in degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ay ka jirto abaaro baahsan iyo sidoo kale biyo la'aani. Ku koorin gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd Deljir iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo Caaqil Cabdiraxmaan Caanjeex iyo Oday Abokor ayaa xukuumadda iyo hay-adaha iyo qurbajoogta ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Dadkii ku noolaa gobolka Togdheer waxay u guureen kililka shanaad iyo xadka aynu Soomaaliya la leenahay iyo guban markii hore hadhaadi ayaa ku hadhay tuulooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. Hadhaadiga waxa aanu ku haynay dadkii isqaadi kari waayey markii biyo la'aan ay noqotay. Waxaa noo soo diray guddida abaaraha oo ka kooyahay wasiirka diinta iyo awqaaftu ayaa laba booyad noo soo diray muddo laba bilood ah. Waxaa waraabinaysay dadka labada booyadood oo uu ka tan dheeraad mid walba waxaanu saaray ilaa 50 tuulo ama 60 tuulo ay labada bilood ka shaqeynayeen. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelaha ay guureen ka soo noqday soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ay halkaa ugu dhinta wax weeyaan waa biyo la'aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu soo samaynay asasan ballaadhan marka waxaanu dee soo aragnay wax aan mataqaanaa qofka arka mooye qof kale aanu rumaysanaynin meelaha jira mawsaxada. Markaanu tagnay bildhigo kale caruurta ardayda mawsaxada wax loogu karinay baan ayaa nagu tagnay inta oo dadkii iska ururiyeen wax ay wax u karinayan markii caruurta ku baqday gaadhi meesha. Dhibta mawsaxada maraysana waa garanaysaan culayskay leedahay. Abaar baahsan baa jirta, dadku baad markii la waayey biyana la waayey. Waxaanu ka baqaynaa hataa qaybta caafimaadku in nafaqo darana timaado xoolaha laftoodu soo noqonaya inay xanuun la yimaadaan. Boqolkiiba 90 degmada Burco waa biyo la'aan. Mar labaadka Ilaahay inta ka sokeysa wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga oo international-ka dowladda Somaliland. Intaba waxaanu soo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la'aan aad iyo aad iyo aad u daran. Waxaanu rajaynaynaa in hay-adaha ku shaqa leh iyo xukuumadda iyo baacmushtariga iyo muxuu ahaaye dadka Ilaahay wax siiyey iyo qurbo joogtu intuba qaylo dhallaantaa ay dhagaha u sii daysaa. Aanu ka qaylinaynaa waxa weeye gobol ahaan haddaanu waxgaradkii iyo cuqaashii iyo maxay tahay salaadiintii naayba aanu ka qaylinaynaa waxa weeye inuu dadkii maxay tahay la cido oo dadku ku xigsado. Taasidaa awgeed waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee reer Soomaaliland ee tujaarta ah maxay haytay kuwa kale internationalka ay hay-adaha ah kuwa maxay tahay maxalliga ah localka ah waxaanu ugu baaqaynaa in si degdega oo degdega baaqayaga loo ajiibo. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay ka soo jebiyo meesha abaarta magaalada. Magaalada waxaanu leenahay roobdoon hala gudoomiyo ha cilaamiyo roobdoon Ilaahay hala baryo Ilaahay inbaa gacan weyn Ilaahay unbaa naga saari abaarta. Waxaanu aanu qaylo dhaanta aanu isugu nibi uqaal iyo codkar iyo salaadiin iyo heer gobolba isukaayo keeni wax weeye inaanu baahidaa gaadhsiino maamulka Soomaaliland iyo caalamka iyo hay-adaha. Waxaanu leenahay ha loo wada kaco. Marka xaaladda ugu daran horta waxa weeyaan waa biyo la'aan arrin la dhayalsan kara maaha. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladda iyo cid kasta iyo qurbajoogba in arrimahaas ay ku baraarugsanaadaan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom